السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أيها الناس عليكم بذكر الله فإنه دواء، وإياكم وذكر المخلوق فإنه داء. الحمد لله. إلهي baan ku xamdinaynaa walaalayaal. habeen jimca oo barakaysan, masaajidkaas ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ee cibaadada ilaahay loo dhisay, allaha nagu kulansiiyey baa mahadle. runtii jazaakum allahu khayran. culammadu wayna la joogtaa, akhyaarteennii, akaabirteennii, culimmadeennii, laakiin annagu waxaan u imanay keliya ama nii soo ziyaaranay in aan isbaraarujinno uun. almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. almawcida hadday maali ay ka dhacdo waano iyo naseexo, caalimkana waxay u noqonaysaa tadkiro oo cilmigiisii baa la xasuusinayaa. jaahilkana waxay u noqonaysaa diinbarashay u noqonaysaayo cilmi ka maqnaa buu ka faa'iidaysanayaa majliskaas. innakuna waxaan nahayba insaan macnaheegu waa kii ilowshaha badnaa. insaan, bani aadam, bashar. insaankaasi mar walba wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo oo la baraarujiyo. oo qur-aanka dhan baa ilaahay ku sheegay inuu yahay xasuusin. in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. nabigeena muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay ku sheegay inuu yahay mudakir, xasuusiye. walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. maxaa bani aadanka markaa la xasuusinayaa? bani aadankan waxaa la xasuusinayaa ballankii ay horay u galeen ee ahaa inay alle keligii ay caabudayaan. waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati innaa kunnaa can hada gaafiliin. aadam calayhi salaam markii aabbaheen la abuuray ee arlada loo soo dhaadhiciyey jabalu nucmaan, halka carafaad ay ku taallo, halkaa nebi aadan calayhi salaam oo ku sugan, ayaa ilaahay jalla wacalaa dahriga nebi aadan ayaa ilaahay ka soo qabtay arwaaxda awlaaddiisa. markaasaa hortiisa lagu sheedhiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. markaasaa ilaahay ballan wuxuu ka qaaday arwaaxda basharka oo dhan oo hal qof uunan ka maqnin ruuxdiisu in uu yahay allaahu rabbulcaalamiin, rabbiga macbuudka ee cibaadada mutaystay inuu yahay buu ballan ilaahay ka qaaday. uuna qirsiye ilaahay fa ashhadahum calaa anfusihim. markaasaa ilaahay ku yidhi: anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayay ee iska kiin lahaa miyaanan ahayn? qaaluu balaa bay idhahdeen kulligood. ballankaasaa bini aadamku ay soo galeen inay ilaahay jalla wacalaa keligii ay caabudayaan, oo keligii ay adeecayaan, oo keligii ay baryayaan, oo keligii ay isku dhuldhigayaan, oo keligii ay baahidooda u sheeganayaan. ballankaasi bini aadamku way soo galeen.
laakiin arladan markay yimaadeen basharkii iyo bini aadankii arlada ay yimaadeen qof walba mujtamacii iyo bii'addii uu ku barbaaray ayaa saamayso bedeshay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa imaa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi ilmo kasta oo dhasha buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa ama labadiisa waalidunbaa xagga yahuudiyadda u qaadayo yahuudi ka dhigaya ama labadiisa waalidunbaa nasraani ka dhigaya ama labadiisa waalidunbaa majuusi ka dhigaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam ilmaha yar kolba mujtamaca uu ku dhex barbaaro sida ay yihiin buu markaa ilmuhu uu noqonayaa ama qof kastoo adduunka yimiday wuxuu dhalanayaa isagoo qaba fitradii saliimka ahayd ee ahayd fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim fitraddii toosneed ee ahayd inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keligii uu yahay macbuud kala baryo ee la weyneeyo inuu asaga yahay fitradda iyagoo qalbigooga ay ku jirto ayay bini aadamku adduunkan ay yimaadeen laakiin kolba mujtamaca qofka uu ku dhex barbaaro ayaa marka qofka bini aadamka saameyn iyo raad ku yeelanaya kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun marka bini aadankii ballankii ilaahay uu la soo galay arladan markay yimaadeen badanaa ballankii way iloobeen way halmaameen raxmatan minhu jalla wacalaa ilaahay isagoo bini aadanka u naxariisanaya oo mar walba addoomihiisa khayr u khayr mirayo oo jecel ayaa ilaahay jalla wacalaa wuxuu u soo dejiyey kutub waxauna u soo diray maaragtane ergo 100 iyo intaasoo kun oo nebi oo 312 rusul ay ahayd iyo intaasoo suxuf iyo intaasoo kutub oo shareecada oo ilaahay jalla wacalaa bini aadanku samada uga keenay ayaa ilaahay bini aadankan u soo diray si bal bini aadankan ballanka ilaahay ay la galeen aynan u halmaamin mar walba u xasuustaan oo quraankii aayaadka ilaahay lagu gartabay culimadu yiraahdeen waa 2 aayadood midna waa midan inala hadlayso waa quraankii midna waa midan maaragtaane aan arkayno aayaatullaahi almanduur iyo aayaatullaahi almantuuq aayaadkan mantuuqa waa quraankan weeyaan haddaad quraanka u fiirsato 80% quraanku wuxuu bayaaminayaa ilaahay cadamadiisa iyo nolosha dambe ee weyniga badan buu quraanku ka warramayaa juz'amo oo kaliya 19 meelood baan u malaynayaa inay tahay ilaahay inuu ku sheegay inuu cirkiga dhulka isagu abuurtay hal mar oo kaliya hadduu sheegan lahaa way ku filan tahay xujo cid ilaahay ku haysatana ma jirto laakiin limaada allah azza wa jalla muxuu ugu celcelinayaa uu leeyahay cirkiga dhulka aniga abuuray waxaa laga dhaadhicinayaa tawxiid ilaahay horta garo ilaahay macrifo ilaahay dhaba u garo haddaad ilaahay garata marka inaad adeecdaa ku dhib yaraan marka bini aadankan muhiimadda ugu weyn adduunka loo keeno waa in ilaahay aynan iloobin waxaan adduunka aad arkayso oo dhan waa ikhtibaar adaa lagugu eegayaa nin saalixiinta ka mid a inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa 2 weligaa ha iloobin buu ka yidhi 2na weligaa ha xasuusan lacalahu luqmaan alxakiim inuu ahaa marartu bikathiir min alanbiyaa buuri nebiye fara badan ayaan suxbad la soo yeeshay majaalistoodii 8 mas'alo ayaan ka soo faa'iidaystay buuri ee iga bara inankaygiyow haddaad salaada aad tukanaysana qalbigaaga ilaali dad haddaad la fadhidana carabkaaga ilaali cunto haddaad cunaysana calooshaada ilaali aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaali buu ku yidhi haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali oo qalbigaagu yuunan meel kale u jeesane qalbigaagu salaada dhexdeeda ha ku mashquulo allah azza wa jalla allah aad hor joogto qalbigaaga ku mashquuli dad haddaad la fadhidana wuxuu ku yidhi carabkaaga ilaalso aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaalso cunto haddaad cunaysana maaragtaane calooshaada ilaalso 2na weligaa ha iloobin buu ka yidhi 2na ha xasuusan 2da uu ku yidhi ha xasuusan waa labadee dadka wanaagga aad u samaysid weligaa ha xasuusan buu ku yidhi dhibaatada adiga ay kuu geystaan ha xasuusan buu ka yidhi 2 laa tansaahuma wa 2 laa tadkurhuma buu ka yidhi 2 weligaa ha xasuusan haba hadal qaadinba ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka wanaagga dadka aad u samaynaysid
waligaa ha xasuusan haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid ilaahay dartii ugu samee haddaad cilmi baraysid ilaahay dartii u bar haddaad u ixsaan samaynaysid ilaahay dartii ugu samee haddaad u shafeecad qaadaysid ilaahay dartii ugu shafeecad qaad haddaad wax dayminaysid ilaahay dartii u daymi waxaad dadka u qabanaysa wanaaga marka u horeysa waa inaad u qabataa alla dartii dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga xasuusan buu ka yidhi iska ilow waxaad ahaataa saliimu sadri qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif dadka ixsaankaad u samaynaysid haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal ku celiyaan waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan gallad sheegta inaad noqoto aad halis u tahay gallad sheegte gallad sheegtana waayo هو إلهي صدح واكي نبي قولها عليه الصلاة والسلام إلهي مالك قيامها صدح لحظ مايو حقوقنا إلهي دايمون مايو ذنبنا إلهي كرداف مايو عذاب كلول أودرنا وإليهين صدح جرب نبي إريدا كعليي أبو ذر الغفاري أيايدي خابوا وخسروا من هم يا رسول الله ويهوغين وين خسارين كواسي أييه نبي الله نوشك مرقاب نبي قول المنان وكذلك قلت شيكته برسولك يدي قلت شيكته qofka mar walba dadka yiraahdo waxaan ku sameeyay anigu haban ku qabtay ana magaalada ku soo galiyay midba kula ya dadka la mid buu ana qof ka dhigay kan ma adarkii buu yiraahdo dadka ana qof ka dhigay buu oo marka hore ma dameer buu amsadaayeer yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya khatarna uu ku galaya qof أنا سمية أنا وحكار دقي أنا ضدك كوكو دري هذا أنا جرين ما بجرتين ماي وأنا ضحاتا مركو أهر السبع هذا مدى وحقوق بنا سلاح درت وحقوق به لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إخلاص هو عجيب الله ينسي إخلاص من عمل عملا أشرك معي غيري تركته وشركه حديث القدس إلهي وكيلها من عمل عملا قفك عمل سمايا دونك دوشيدا عمل كاسو سمايينا انيغا عيد كلا ايغو لدايبا الهي اي شريك يلي عمل كيسا iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaaba ilaahay yiri saddexda qof ee ugu horeysa uu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexde waa caalim waa taajir sakhi aha iyo nin mujaahid ahaayo loo maleynayay inuu diin u dhintay صدح عمل هو وين بين لا إيمانيان كانوا مجاهد بوها كانوا وحوها عالم بوها ومضوا علم جبر يقاربوها كانوا وحوها ما ركتان السخيم مالقبين أيها يحوله سوء بحجري صدح ده عمل اللي مادن إلهي هرتي صدح ده عمل بوحة كلنا ما ركتان الشرك بكلنا لأن مركز إلهي أرنا يا هذا دمتي واد صور دمتي لكن أنا قدرت وما صور دمنه إن لقاي هذا هبل وانين دقاليها أيادو صور دمتي وانا اللي adiguna qaari baad ahayd quraan akhris fiican ama waacid umada wacdi ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhageystaan wacdiga markaad jeedinaysid umada wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna aniga dartay umaad barayne hebel waa nin caynkaas oo umada wax u sheego arab fasiixi ayaa lagu yiraahdaa islahayd kana waxa la oranayaa adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kasto khayr xoolaha waad ku bixinaysay haday masaajid tahay haday madaaris tahay haday ay taam tahay laakiin waxaad u bixinaysay waa hebel waa saxiix lagu yiraahdo saddexdii naasi waa leeyni yiri adduunka dusheedii agtayda waxaad ku leedihiin waa naarta ku tuura la oran doonaa xadiiska Abu Hurayra radiyallahu anhu markuu sheegi jiray uu ooyi jiray uu kici jiray uu dhici jiray waa la kicin jiray uu ooyi jiray uu kici jiray markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiiska nabiga ka maqlay uu sheegi jiray lillahi wa inuu hada qofka muslimku waxa dadka u qaban ilaahay dartii ugu qabo waa inaad ku doontaa amalkaaga aakhiro amalkaaga adduunyada ha ku doonin Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi alayhi ayaa lagu yiri manin naas dadi ayayihi noo sheeg markaasuu al ulama dad hadii weydiiseen dad waxa weeyaan waa culimada waa dadka ilaahay cilmigiisa yaqaana waa dadka ilaahay yaqaana aakhirada yaqaana ee shariicada islaamka yaqaana dadkaas uun badada markaas lagu yiri famanil muluk kuwa hadii aad dad ku sheegtay hadana boqoraduna ayay yihiin markaas yiri az-zuhad waa dadka zaahidiinta adduunyada ka zaahiday ee adduunyada badbadkeega waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni markaas lagu yiri ma tawaadu
tawaaducana bal noo sheeg tawaaduc muxuu yahay markaasaa lagu yidhi attakaburu cala alaqniyaa dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u waxba aad u arkin oo agtaada qiimo aanan ku yeelan taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi markaasaa lagu yidhi faman isufahaa dadka sufahaduna ayay yihiin maangaabka caqliga aan lahayn wuxuu alladii yaakulu diina bidunyaa waa qofka magac diineed xambaarsan laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunyo kaga doonaya wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya kaasaa safiiha buu yidhi fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno haddaan wax u sheegayno haddaan wax barayno haddaan ixsaan u samayno haddaan infaaqinayno waxay naga noqonaysaa waa ilaahay dartii waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi waxaad noqotaa qof saliimu sadri qalbi fiican noqo qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif muuminka qalbigiisu غل يا حسد يا بغض وعينه كهذا صليم وكي النبي لها حديث في السنن نين أهل الجنة نقول صوبح دونا من صحابة كمدا صوغلو سووا سيستي صحابة نكي بي فيريين هذانا مالين لبعض بالنبي يقول نين أهل الجنة نو صوغلي دونا إسلام نكي با صوغلي هذانا مالين صدحات بالنبي يقول نين أهل الجنة نو صوغلي دونا إسلام نكي با صوغلي عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday wuxuu yidhi aabbahay baan isa soo diinay in marti qaad markaasuu marti qaaday aabbihiina ismay soo diideen wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlal janna ha soo aragtid buu ku yidhi ha soo aragtid buu islahaa iyaku khayrkay ku kala dayanayeen khayrkay u kala badinayeen khayrkay iskaga dayanayeen inagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa زمن كين عندك أدوية وترتميان أدوية وكلا بدنيان علي بن أبي طالب رضي الله عنه أيا لقول صف لنا الدنيا أدوية علي وبالنصفه مرقاس يقول ما أصفها محني وصفيا أولها عناء وآخرها فناء وحلالها حساب وحرامها عذاب كيري حان أدوية كشة يقول أول كيق وعناء وتعب والدال بدت كمان تدوير جوجا إيجا قفل بودالن يحي إنن كي بدالن وأبيه بدالن وفقير كي بدالن وملقبين كي بدالن ومدحذي بدالن وشعوبتي بدالن وهوي بدالن وإننتي بدالن وجامعي كي بدالن وكي مالك هيستاد دالن وكي فقير كها بدالن كي ميجا جوجا دالن كي ديار ذا وذي بدالن أولها عناب علي بن أبي طالب الدوير هذا دي ويديسين أول كيجو ودال وتعب وتعب ودال ما بنا سنة يسامبا ورما لا نستع ما نسنة يسير وآخرها فناء حكذا بيا دماد أما أديك دمن أما أدوية كهر دقاقي حلالها حساب تيدا حلال كوكو سوق شين حسابها كذا بيسا وحرامها عقاب تيدا حرام كوكو سوق شيء والعياذ بالله هنا وعقوبة أدوية دوشي دي آخر والله كوكو عقاب حرام تيدا من استغني فيها فتن ومن افتقر فيها حزن بويري الدون كدوشي دي نيكا إلى هاي هنتي أوصينا هنتي دا وكفد نوبي حساب يدال يا يعريري يولول يولبهار يسترس يولا هو مكجري كأدوية دا أنا هيسنا فقير كنقدين مروق ومكجري سقونا مروق من حساب تيدي بعد ضو خصي من ولول كيجيبها هيو هالكان كهل هذا أبو هيا تصدق ما هي الدون كيس كجمع دين أصحاب النبي جو آخرة ذي وترتميين جنة ذي وكلا بدينيين وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ما دام النبي محمد عليه الصلاة والسلام وصدح مع الموضوع اسكوحي تأويري نين أهل الجنة النوسو قالي دونا عبد الله بن عمر وحو رادنا يا نينكني وحو كمتيس الجنة ما السبب صدح بين مركو مرتوها وح أعماله الزيادة وانت يكو اي قبنيين دافسن مركو كوايي ayuu yiri aabahayna ismaan soo diidine saddex maalmood buu nabigu yiri ahlul janna inagu soo bixi doona adigaana noo soo gale amalka aad ahlul jannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan ka arkay
wax acmaal oo dheeraad oo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi salaadiina waa 5 waqti baa tukataa saacadaha dambana witridaad u kacdaa habeenkiina cibaado badan kama muuqato salaata leelkaagu ma badno munaajaadkaagu ma badno quraan akhriskaagu ma badno markaas yidhi huwa ma ra'ayta buuri inta aad khayrka aad igu aragto baa anigu aan sameeyay wax kale ma sameeyay buu ku yidhi markuu ka sii jeestay buu u yeedhay kaalay mid baa jirtay buu adiga ka qarsoon oo aanad ogeyn waa maxay habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexday buu qofna calool xumo calooshaan ugu hayn salaamatu sadri saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn salaadooda soonkoogu ma badnayn laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaka salafku waxay odhan jireen abi bakr sidiiq radiyallaahu canhu saxaabada rasuulka iyo ummadda nebi maxamed sooniya salaad maaha wuxuu ku dhaafee bishayin waqara fii qalbihi nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu abubakar ummadda ku dhaafay qulubtooda ahayd qulub nadiifa marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan iska saamax iska cafi غزواتك النبي صلى الله عليه وسلم غزوات كمدة أيا مركو النبي غنائمتي وقيبية صحابة نين أيا يري مركا قسمة دن لقيبية لقمنا عدالة فلن إلهي درتنا لو قمت جيدبو يري هذا الكايا لقول إياه نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام ولو في رصدا نبي سعة صدره قلبه سبلت كيس إيك يباعيس عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أي هذا الكلام مغلي ورمحاتري قسمة دل قيبيي حولها سدن لو قيبيي لقمنا عدالة فلن وعدالة لقما قيبين إلهي وجهك سنة لو قم جيد بيولي هذا الكاكا ورمى انتو لقي الدنبي ابن مسعود رضي الله عنه والله إن مقرين نبي قانو الشيء بيولي مرقابو نبي قانو الشيء عليه الصلاة والسلام نبي وجهك سيبا بدل مي مرقاب النبي صلى الله عليه وسلم وحيري إن لم يعدل الله ورسوله فمن يعدل النبي يري إلهي رسولك هذه عدالة يكو سميني وأيام وعدالة حقوق كإيماني ويدو أياك لو عدالة سمين رسولك يري أرجع مرقو النبي يري أيوة ولالك موسى عليه السلام أنت إنك بدن بالدبي أو صبر برسولك يري يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها ولالك موسى عليه السلام انت إنك بدن بيقوم جيسو أي دبيان أو صبري أنا قلنا وصبر يا أبو رسولك لمركز سلامة الصدر لبدا ولغا وحكودها حسوسا لبنا هاي لوبن إلهي هاي لوبن دارت آخرا هاي لوبن بوكيدي الله والدار الآخرة الله وكيكو أبو ريكو جرسيي دارت آخرنا ودارتا كل جنوة النقند ونحق ذويان الله وكيكو أبو ري محكو أبو ري معرفة سؤال هيكو أبو رتي عبادة سائل هيكو أبو رتي آخرتنا ودارته ودارتا الضوامها إلى هي وكسو جيو الضوامها اللي حسابي دون ويان إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا إلهي قرآنك كغورما يا أوليحي إن يوم الفصل كان ميقاتا مال انت بنا آذن كالله كل السين دونو الرب قود إلا كل مدونان ومال انت ويوم الفصل ومال انت لك لصاري دونو ويان كيف عنائي كيف حمابا لك لصاري مؤمنك يا منافق لك لصاري أهل الجنة أهل النار لك لصاري كي وناك سنايا كي حمابا لك لصاري يوم المصي يوم القيامة لبدا ولغا هاي لوبن بوكودي لبدا ولغا هاي لوبن الله كو أبوري هاي لوبن مر والبا حسوسنو وقلبك إلهي كو هاي هداد مهرد هذا جوكت إلهي حسوسنو هداد أقل جوكت إلهي حسوسنو هداد مسكيت جوكت إلهي حسوسنو هداد عرك جوكت إلهي حسوسنو
هذا دولك جوكت إلهي حسوسنا ولقى إلهي هيلوبن لأن إلهي أداء بهن قلبك إنه إلهي كبحن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم وقبل نيدو كدو عيسنا يمحيهد يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك قلوبتنا وحي كجر تابو النبي قولي إلهي تبارك وتعالى أصابع دي سلبا أسبوع كمدة كجر تابو النبي قولي يقلبها كيف يشاء صدو دونا إلهي يقلبها صدو دونا يقلب marka nabigeena ku ducaysanayo laha ilaaha qulubta bini aadanka gagadinayo qalbigayga ilaahu daacadaada ku sug ilaahu qalbiga maarifada ii fadhiisi fala nansa ilaahay nama iloobin isagoo isaan ku iloobayna kuma iloobayo khalaqaka fasawaka uku abuuray uku jirsiyay asbaqa alayka ni'amahu daahiratan wa baatinah إلهي نعمتي سواك كهوبيي تيدا موقتي تانا موقنبا أمني باكو إلهي كسي أمنك يا أمنك نسيه إلهي من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها قفك واقو أقبري يستيبو نبي يقول يساقو نبض قبع يجركي سيئو بض قبع قوت اليوم كنا مالنتا وحو عونينا هايستبو نبيكو يدي نعمدي ادويدا تالو دان waa la siiyay rasuulku yiri waagi ba ku bariyay dadkaagii adigii oo nabad qaba amnigu waa nicmo ilaahay na siiyay ilaahay ku mahadiya amniga hal la ilaaliyo نعمة إلهي وبحيا نعمة أقوين وإسلامنimada نعمة labaadna culimadu waxay yiraahdeen waa caafimaadka نعمة saddexaad hadii la sheegana waa nabadgelyada رب اجعل هذا البلد آمنا أمنه وقال ويان إبراهيم بكو دعايستي أمنك بشو مركي بلاتو نبيكو كدو عيستو يري اللهم هلو باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله اللهم هلو علينا باليمن والإيمان بشيبا بلا نيسا وحاصلنا هنا تكدو عيستد بشاسين بركة كولا دلتا بركة إينا بدقليو إني أمن لدلتو إني أرزاقات بركة لكولا دلتو إن إسلام نمد إلهي كوسوغو إن بدقمنا إلهي كوسيو نبي الله إبراهيم عليه السلام وحو كدو عيسنا لبا شيبو إن مديس وقدو عيي ماركو بيتك إلهي وقدو عيني لبا لا محي هيد إن إلهي دريديس الشركة إلهي وكا إلهي أمن إلهي أوصيو وتوحيدك وعسر عيي إن بدقل يدي وهي هدان نبد لحيسن سيدان مساجد الله عمر مايو سيدان الله سو شغتك مايو marka amniga ilaahay baa haya caafimaadka ilaahay baa haya arsaaqada ilaahay baa haya waxaad adigu haysata ilaahay baa ku siiyay waxa ka maqan ilaahay baa ku haya fanasal min allah ilaahay wax walba han weydiisano ilaahay waa hayyi xishood badane adoonka adoo gacmaha kor u qaado iraada ilaahay waxa isii inuu faramadni ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nabigu kaleey salaatu wasalaam فلا ننسى بدل ما أنت إلهي وإلو بين قار زمنك يراعين زمنك قار مادة دي باقادتي قار شهوات كي باقاتي بياك سوري دي مركا يا نستحين يا ضمغن إلهي مر والبا حسوسنو ذات كان إلهي حسوسي آخرة حسوسنو ذات كان آخرة وقير مر والبا
labada qalbigeenna hadday ku weynaato macsiyadu way yaraano taacada ayaa badan qofku hadduu mar walba ilaahay xasuusan yahay oo aakhirada xasuusan yahay bay culimmadu yidhaahdeen saddex sifa ilaahay siiya tacjiil at-tawba qofka mar walba ilaahay xasuusan inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi qofkaasi toobadda waa u degdegaa toobadda dib u dhigi maayo wuu degdegi sifada labaad ilaahay uu siiyay mataqaanaa qofkaas qanaacatun fi lqalbi arsaaqada iyo adduunyadana inta ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa tasaddexaadna baa la yidhi hee annashaatu fi lcibaada daacadda ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa inaad salaadu kuu dhib yaraato oo soonku kuu dhib yaraado oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado oo fadhiga masjidku kuu macaanaado oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato oo camalfalka diintu kuu macaanaato waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba ilaahay aad ku haysid aakhiraduna ay ku hor taallo labadaasi haddii qalbigeenna ay ku yaraatana saddex cuquubo qofka ku dhacda saddex cuquubo cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi toobaddu ayuu dib u dhigtaa horey u toobad keeni maayo ila waad dhimanaysaa isma leh muxuu isleeyahay waad noolaanaysaa buu isleeyahay qanaaco ma yeelanayo qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn mana helayo halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay cibaadadii iyo taacaddu u dhib yaraanaysana kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi lcibaada cibaadadii ilaahay baa ku noqonaysa culays miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiibsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay maxaad la galgalanaysaa maad seexatida markaa buu ku odhan jiray cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray nabigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi shibta nebi allow ciradii baa kugu badatay baryahani maxaa jira markaa buu nebigu yidhi shayabatnii huudu wa akhawaatuhaa suuratu huud iyo walaalaheed baa cirada iga soo saaray buu rasuulku yidhi suuratu هود وأخواتها عما يتساءلون إذا الشمس كورت إذا السماء انفطرت إذا السماء انشقت سورة ذها قيامها كورمايا آية النبي محمد عرضة كسو صاري سورة هود مركي الله بارينا آية النبي محمد عرضة كسو صارتي وحي علماء كشيغين فاستقم كما أمرت ومن تاب معك فاستقم كما أمرت waxaad ku toosnaataa sidii ilaahay uu ku amray adiga hawacweecan istiqaamada markay culimmadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo afiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar siduu u soconayaa siduu socon degdeg u socon maayo cabsi buu ku marayaa halkaa cabsi فاستقم كما أمرت سيدي الله أمرك كتوصنو حق إلهي إلالي حقوق ذا بني آدم كقوليهين إلالي مالك قيامة وحاتم هذا هذا بني آدم وحبك كقول شيئا آخرها هدات ما هذا هذا وحلقوه حيستو وكي النبي يقول لها أتدرون من المفلس قفك عيدا مئة قانان صحابة وحيد هذا عيد وحنون قانا أنكو qofka diinaar iyo dirham iyo mataac waxba aanan haysan markaa buu nebigu yidhi qofka caydhu waa kee waa banka qiyaamuhu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan mid waxa uu leeyahay aniga ninkani waa i dilay mid wuxuu leeyahay aniga waxaan ahayn buu igu sheegay mid waxa uu leeyahay xoolahaygii buu iga dhacay mid wuxuu leeyahay dhiig buu iga daadiyey markaasaa la odhanayaa waxa li waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaado ayaka siiyo janno ku geliya markaabaa la odhanayaa weliba dad kala hadhay oo addoonka maaragtaane ku sheeganaya xaq markaasaa ilaahay odhan doonaa dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaado isaga madaxa u saara dadna naarta ku tuura walciyaadu billaah
muflis qofka caydhu waa kaas khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aado jannada ku galay dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intuu madaxa loo saaray naarta lagu tuuray marka istiqaamadu waa maxay walaalayaal waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegin wayna adag tahay ma arrinkaasi laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba atuub toobadda inoo furan waa inaan ilaahay u soo noqonnaa daarudunyaa joognaa maanta fursad baan haysanaa innaku dadkii adduunyada ka baxay fursad ay ku soo noqdaan ma haystaan way socdeen marka qalbigaaga mar walba ilaahay ha ku weynaado wallah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin biqadri khawfaka min allah yahaabu alkhalqu minka وبقدر حبك لله عز وجل يحبك الخلق هاد بينت هاد إلهي أدقو أتكعب صوتد أيا مخلوق أدقو كاهي بسنيان هاد بينت هاد أدقو إلهي أتجعلاتد أيا مخلوق نكو جعلانيان هاد بينت هاد إلهي كعب صوتد كن لي كما أريد أكون لك كما تريد حديث القدس إلهي بالله سدان ربانيك إيال ساد ربتنا أنا كوسي لي سدان ربنا ما أنت إنك تذكر دن محير ربان عريدي إنك بحام بين ربان فقر إنك بحام بين ربان ذل إنك بحام بين ربان مصائب إنك دح بحام بين ربان ضيق الصدر إنك بحام بين ربان وحالي وحاد كقبح لهيد عريرك الدنيا عريرك آخرة ومحي حرق إلهي قبصه واتي صحابي الربعي بن عامر وأشياء مارك تاني مدحي وين الرفرس رستم الله ابتعثنا إليكم بكيري رستم قائد قوات الجيش بها ربعي بن عامر بأوي مدول الله صادروا للأرض الله صو هذا هذا دجال ربان الديار بانونا هاي هذا صلح ربان الديار بانونا هاي ربعي بن عامر مركوي مدي وعوري أنكو سداد نوم لين إنسان منهن وعانا ددي لهي أدونك وصو صاري بانها يعني صو صاري لا هي لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد ومن ضيق الدنيا إلى سعتها ومن جور الأذيان إلى عل الإسلام بكيري عجيب وحنا الدوية أنك اسكمنوا إيمانه وما الله صو صاري بأنهاي ونبي جدي بلا الله صو صاري عليه الصلاة والسلام سيد النبي محمد عالم قال لو صو صاري إنه رسالة دو قارسيو أيا أنك هدانا يا أصحاب تيسي إلهي بأن صو صاري بكيري لنخرج من شاء سي أن وصارنا كيدونا عبادة أي عبودة يا نضومها السدودة ونصارنا ما ركتنا عبادة إله واحد كا وأرك ما أنت مسلمين تو أي فهم الأيهين ومن ضيق الدنيا عريرك الدنيا إنا كسرنا ضدك على نوك ينبود عنك ونصارنا إلى ساعتها نولش الدنيا بلع عيقي بلع كيكا wargaaladu ciriiri bay ku nooshaa ciriiri bay ku jiraan muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa sicatan fi rizqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa muminku sicu ku jira sica muminku ciriiri ma galayo nolosha waxa ciriiriga gelinaya waa maxay waa macsiyada nolosha waxa sicada gelinayna waa taacada ilaahay saasuu ku yidhi saxaabigaas ciriiriga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku oo nii saara nolosha adduunyada balladhkeel iyo waasicnimadeeda wa min jawri aladyaan adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buuhi annaku oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka jawri aladyaan
diinaha baadilka ku dhisan diinaha beenta ku dhisan diinaha dulmiga ku dhisan diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtay diinta cadaaladda ku dhisan islaamka marka Rustum bay aduma amiirkii ciidanka tahay may anu mid jamaacada muslimiinta kamid ah baan ahay buu yiri markaas waan soo tashan doonaa iska soco nin buu u yeedhay markaa Rustum wuxuu ku yidhi 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan oo la cuntid oo la seexatid oo eegtid dadna marka aad soo noqoto iga warkeentid sidii buu yeelay waa cuyuun saxaabadu ninka la soo diray jaasuuska way garteen laakiin may dilina way iska dhaafeen 3 maalmood ninka jaasuuska ah markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii markaasuu ma waraaka ragga aad u tagteen ku diray bal ka waran buu ka yidhi markaasuu yidhi fursaanun bin nahaari wa ruhbaanun bil layl buu ku yidhi maalintiina waa fardo oo diinta ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin habeenkiina waa cubaad maba seexdaana gacmaha ilaahay hoos haystaan oo ilaahay bay baryayaan halka inagu khamriga aan cabaynana iyagu khamriga ma cabaan halka inagu ballanta aan baajinaynana iyagu ballanta ma baajiyaan halka inagu aan isdulmaynana iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin halka inagu aan kala sarreynana iyagu kala sarreyn male kooga faqiirka kooga qaniga kooga madaxa kooga mijaha ma kala taqaanidin meel kaliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi ballan hadday qaadaana ballanta kama baxaan beenna ma sheegaan khamrina ma cabbaan sida nolosha adduunyada inaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaan ba iyagu ay jecel yihiin buu yidhi عجيب لئن كنت صدقتني ليملكن ما تحت قدمي هاتي بود هدي تهي كرون شيغايا صفاتك ادي شيغيسد اي مسلمين اد كو شيغيسد هدي مسلمين صفاتك اي ليهين كرسيغيغا يا خزائنت ذهبك هوستيدا تالا مالين اي قبسدان برغاس way qabsan doonaan buu ku yiri nolosha adduunyada raaxada adduunyada عزك الدنيا شرفت الدنيا هرمرك الدنيا خيرك الدنيا يا الله ولا ليال ايدتكم انت اي رادين يا الهي ملك لما قالن الهي وحوق لي ان امد الهي وصل نقطه بس ان الهي الله صل نقطه اتوبوا الى الله جميعا حكو حقا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون فلاح با دونيسان ها صل نقطه هداد مسلمين هداد مؤمنين الليبان دونيسان سو نقض بولاهين ليها جماعا ماها كلي ماها جمع كو سو نقضا امدها سو نقطها توبت كانت تفلحون فلاح الهي با فلاح شاقي والاسلام نمد الهي با كو شاقين لغو ليبان ايو حي على الصلاة حي على الفلاح بمؤذن كلية صلاة حقيقة أو كالي الليبان حقيقة أو كالية صلاة والليبان صلاة التي كذا لقول الليبان يا مهرد هذا وصلاة كوكود أفتر لقوم الليبان أيو أمر كإله يا الله قاتل لقول الليبان قد أفلح هي الليبان تدك إيمان كلا الليبان يا صلاة دي بقول لي والليبان تأو كالي ليبان با إلهي شيء إلهي با ليبان شيء مركا الليبان تو دين تيكو جرتا دين تاسنا الحمد لله إنك إلهي دين تاو نسيه ونقول لي والله دادك ودنك كن نول بقولال كن أو جرب على الربا إلهي نكو شكرنا دل دين تودو مديسان تهي عقيدة تودو مديسان تهي مذهب كوغو مديسان يهي luqadoodu midaysan tahay ayaa ilaahay naga dhiga maanta innaka wadarkaasaan caalamka maanta waxa ka socda nicmada ilaahay na siiyay inaan ilaalshanaa linaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno oo caamadeena iyo culamadeena tujaarteena fuqaradeena odayadeena dhallinyaradeenna dowladdeena shacabkeenna waxaan ku faanaynaa waa diin waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalshanaa linaga rabaa diintaan saan ku ilaalinaynaa markaas
وأنا قلبك إنه كوين أتدينته كو مركب لبعضنا نلشنا دينته وين كم مقطع ومجتمعنا وين دينته كم مقطع دليردنا وين دينته كم مقطع ولشنا دين وين كم مقطع قبلنا وين دين كم مقطع تجارتنا دين وين كم مقطع حكومتنا دين وين كم مقطع مجتمع ديني الله بحيا ومدنا اسكو بدشو لأن الزمن كان ما أنت عن قلي وزمن كي دين تقف دين هيستوب بدبادي وجو قف دين هيستوب لجعليها زمن كان وزمن كي دين تويان والنبي قال الناس شيء صلى الله عليه وسلم المتمسك بدينه كالقابض على الجمرة وزمن أيا إيمان أيا أبو نبي قولي سنة إذا نكر هذا وانقبسنا يا أولا مدي حي نندا ما حيست السيد دين حجسو وفساد كابدنايا شر كابدنايا هذا السنة نولانايا وكان النبي يقول شيء كسنة قبسة الزمن كاس وحول لم يدين دمع حيب النبي يقول دمع ما هي كريسد لكن حج السوء للعامل فيهن أجر 50 رجلا نيك دين السنة مركا قبسة كنتن من أجر كود النبي يقول يقادنا يا صحابي بصرك عيد من كنتن أنك مسوا كنتن إياك ما يوا كنتن إنك أبو رسولك كويدي كنتن إنك في سنن الترمذي كنتن أصحابتي نبي محمد أجر كودي وقادنا ما أنت إنك الزمن دين تقبسة نتمسك دينتنا نقبسنا إن شاء الله هذا دل يردنا علماءنا عمدنا جزاكم الله خير الله ينجى جزاء السيو سادو سوق بشان كلن كعاوة علماء أي نقوم مرتقى علينا أنكم أرضي بان علماء منهن ساجد كان مركز العلمي ومد ودن با كفايدة ستعلمك هالك علماء أي كبحيان رنتي ملكستو أي جوجان دتك في صومالي كوهل مسائش دينك شيخنا جزاه الله خير وهلك كبحنا يو عالم كودن با كفايدة استمانت marka anagu inaan hortooda ku hadalno ma ahayn laakiin hadana waa talab waa nasiixa weeyaan anagu caamadan wacdina inta badan tujaartu waa laba qaybood qolo waxa jirta jumladayaal oo badaacada jumlad bay ku keenaan iyo qolo waxa jirta tafaariiq layaal Soomaa bagaashlayasha hadee labada ma kala maarmayaan ma kala maarmaan أنا أقول مركز تفاريق ليال بانا حديث كعلماء عن كم قالوا أيان مالين بتولى قارسينا عامة نوحان لنا عامي علماء قرب حنسينه سين قرب علماء وصينا وحي علماء دينا عن كم قالوا مده قارسينه طفيل بن عمرو الدوسي أنت نبينا وكم مغلي أيو يري تولكي أنا قارسينه يدر بكيدي تولكي إني امرؤ لمطاع في قومي نين وحانا يدتكي سؤال ودغيستا النبي الله وشاعره ادر وادر النبي صلى الله عليه وسلم markaabuu soo noqday calaamad la igu gartay ilaahay ii weydii markaasuu nabigu ilaahay u bariyay wajigiisa intaas ay iftiimaysay baa la yiri markuu dhaxdaas sii marayo ayuu ducaystay wuxuu yiri yaa rabbi haddaan maalin ku hagaago meeshaas iyadoo way cadaanaysaa marka waxay ii maleynayaan diintoodii markaan ka baxay inay barsiga ka dhacday u maleynayaan ilaahu nuurka halkan iga qaado jeedalka faraskayga la dhacay iftiinka igu bedel buu yiri والله جو بدلي وأنا الشلي إسلامي أي دعاء صلاة أقبل يا إنك أنا دعاء إنك أورما مات يا نشلي إسلاما كرامات كدر بك ظاهر إسا ينصر الدين إنك دين الإسلام كقول لنا ما أمن سن دعاء إلا أقبل يا مات وتجي وعلى إنك أستولك كرامه ولا تجي كرامه للنبي كرامه ويدستي كرامة دينا ولا سيء وعلى إن يربى كسر ميسي أنتوا هذا بدن ويديدين markaabuu ku soo noqday nabiga sallallahu alayhi wasallam markaabuu nabiga u yimid uu ku yiri reedows ilaahay rasuulkiisa way caasiyeen habaar buu nabi allah ilaahay habaabiye markaabuu nabigu qiblada u jeestay gacmuhu kor u taagay saxaabadu waxay u maleeyeen nabigu inuu habaartamayo waxay yiraahdeen reedows way halaagsameen maanta markaabuu nabigu ilaahu reedows soo hadee qalbigoogana adiga hayo ilaahu diinta jeclaysi buu yiri مو هبارم سووا دعي دعاء الرئيس طفيل بن عمرو الدوسي من النبي يقول يا ري هذيك أنا وحى وكل طفيلو مركض مضى خير كادو شيء يسد أرد بربوكيدي أودتك فرحين دتك نهجي دعوة أنا يسقي بالله صحي
وانا ودعي النبي لبدا ابو لا نقدي لبا صفو عجيبه دعوه كسليسن طبيعه وناكسن iyo duco labadiiba kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim reedows oo aba hureyrana uu dhex socdo ayuu nabiga uu keenay iyagoo soo wada islaamay madiinada munawwara karaamadii kuma islaamin waxay ku islaameen akhlaaqdii iyo ducadii intii nabiga uu ka maqlayna ummadiisa uu gaarsiiyay inagana maanta inteena rageena halka fadhiya guriyahan ku noqonayno waxa laga yaabaa haday 7 qof aqalka ku soo yeeynaysa habeenkii in ama laba ay ka tukato ama saddex ka tukato taariikhdu salaaqal u dhex fadhiyana ka warrama marka dacwada ma aha mas'uuliyad culimada kaliya saaran hamoodina ummadan ilaahay ba shaqada diinta ugu talagalay inay ka shaqayso insha Allah cilmiga culimada aan ka qaadno ee jumlada kaga qaadno inuu tafaariiq la noqdo yaa diyaar umada gaarsiiyo ya ما شاء الله الله يباركيو جزاكم الله خير سداد نو سو دhoweysana الله inoo soo dhaweeyo kulligeena jannatul firdaws Allah inagu kulmiyo waxa aan ku hadallayna ma aragtana wixii aan asiibnana ilaahay baan waafajiyay wixii aan gafnayna waa gaf xaqiiqa ka yimiday ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayna wa sallallahu ala sayyidina muhammad اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا أمنك الله إنه زياديو إيمانك الله إنه أتكيو dad badan oo walaalaheena ducadoon xanuunsan caafimaad sariic Allah siiyo qof walba ka kurbaysan kurbada Allah ka qaado muslimiintana meel kasta adduunka joogan muwaafiqiin midnimana Allah siiyo sallallahu alayhi wa sallam Muhammad